iskuulka ammaan oo ah dugsi isugu jira kuwa loo hoyda iyo sidoo kale kuwa maalinlaha oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa ay halkaasi ama xarunta dugsigaasi ku soo bandhigeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata farshaxan ay ka sameeyeen muuqaalka dugsiga sidoo kalena waxay halkaasi ardaydu ku soo bandhigeen ruwaayado iyo qaab masraxiyeed ay kaga hadlayaan waxbarashadu qiimaha ay leedahay. Very fast. Allah has blessed us with great brains indeed to make life easier and more comfortable. Men have made many discoveries indeed, like airplane. Good, very good indeed. Discoveries in medicine. Indeed. Please use the mic. I'll begin, okay? Stand by. Stand by. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. The world is changing very fast. Allah has blessed us with great brains indeed to make life easier and more comfortable. Men have made many discoveries indeed, like airplane. Good, very good indeed. Discoveries in medicine. Indeed, Good governance systems. brilliant. Technology. The world has become a global village with the internet and a social media. Discoveries. Bravo! The discoveries are many, very many indeed. There are still more discoveries to be made. There is still more room indeed. Our country, Somaliland, depends on you to make it better, bearable, and at the par with the rest of the world. But how, Grandpa Awowo? We are just for little kids. Education. I have a dream, a big dream for this noble country. Could you share the dream, Grandpa, please? Oh yes, I should. I must. My days are on set. One day we'll have our own doctors, journalists, pilots, teachers, nurses, you name it. All these and more discoveries you will achieve. Through
Police, journalists, and great politicians. Don't you think this recipe is grand? Yummy. Do you want some? Wait, just a little while. Relax, not so soon. Cooks! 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 Yes, sir. The grand meal is ready. Proceed. Remove from the fire. This smells really good. Yes, indeed, very good. Proceed. And finally, my brothers and sisters, this is a grand meal from the grand recipe. Grade 1, grade 8, grade 2, grade 7, grade 3, grade 5, and then grade 4, grade 6, in that order. So I'll be calling upon our students to come in front and present whatever that he or she has. So, good morning. Stand there. Let me have grade 1 on stage. Grade 1. Now what is going to happen is this. These students, we've selected some words, the one that they are normally taught in class. They are taught the words, the meaning, and how to use the words in a sentence. So we've selected some few words from all the many that they learn in class. We want to see if they can be able to remember whatever that they are taught in class, and if they can be able to use the same word in a given sentence in the shortest time possible, maximum of around 3 minutes, a minimum of around 2 minutes. So, on stage, he will introduce himself. I will ask the words. The audience might follow the words that are going to be spelled using the projector on the other side. So some of the words are there. You can be able to follow whatever that he is going to spell there. He is not allowed to use the projector. He's allowed to use only his mind. He's not allowed to use the projector. He will use his mind only. What is your name, please? Market. Which grade are you representing? Grade 1. Grade 1. Your word starts as follows. Number 1, market. Market is a place where things are sold. Sentence. I went to a market to buy other things and meat and milk. Spelling. M-A-R-K-E-T. Market. Number 2. Elephant. Elephant. Elephant is a wild animal. Sentence. I saw an elephant at the zoo. Spelling. E-L-E-P-H-E-N-T. Farmer. Father. Father is a male parent. Sentence. I left my father at home. Spelling. F-A-T-H-E-R. Father. Educate. Educate. Educate is to help someone.
Sentence. I got educated at KG. Spelling. EDUCATE. Educate. Father. Father? Father. Father is a male parent. Sentence. I left my father at home. Spelling. FATHER. Father. Threat. Threat is to scare someone. Sentence. I got threatened yesterday. Spelling. THERT. Threat. Vessel. Vessel is a small ship or a big boat. Sentence. I saw a vessel at Berbera. Spelling. VESSEL. Example. Example. Example is to teach someone. Sentence. I got exampled yesterday by the teacher. Spelling. EXMPLE. Example. Doctor. Doctor. Doctor is someone who cures people. Sentence. I got cured by the doctor very well. Spelling. DOCTOR. Doctor. Thank you very much. May I have grade 8 on stage? Thank you very much, Alala. You can proceed, go back. May I have grade 8 on stage? Grade 8. Is he or she ready? Can you tell us your names? My name is Muhammad Habib. Which grade are you representing? 3A. Grade 3. Your word starts as follows. Number 1, firefighter. Who puts out the fire? Sentence. My father is a firefighter. Spelling. FIREFIGHTER. Firefighter. Number 2, criminal. A person who protects a law. Sentence. The criminal was arrested. Spelling. CRIMINAL. Criminal. Community. A group of people live and work together. Sentence. People in our community are rich. Spelling. CEOMMUNITY. Community. Rubbish. A waste material. Sentence. The rubbish was collected every day. Spelling. RUBBICH. Rubbish. Footprint. Mark left from a shoe or feet. Sentence. I saw a footprints of hyena. Spelling. FOOTPRINT. Exchange. Something given or taken. Sentence. They exchange their mobile phone. Spelling. EXCHANGE. Exchange. Forgetting. Not remember. Sentence. She is forgetting her books. Spelling. FOLGEING. Forget it. Bluff. Somebody shot. Sentence. Is a dwarf. Spelling. TWARF. Dwarf. Scarecrow. Something look like a person put it in the phone to scare a bird away. Sentence. I have scarecrow in my phone. Spelling. CSCARECROW.
Scarecrow. Scarecrow. Educate. To encourage or train. Sentence. The parents should be educate their children. Spelling. Educate. Educate. Very good. Thank you very much. Let me have grade. Up your voice. What's your name again? Eliana Yanla. Which grade are you representing? 4. Grade 4. Your word starts as follows. I'll reduce the words to be 5. Words are going to be reduced to 5 instead of 10 to save on time. The first word, measurement. Measurement. A measurement or length of something. Sentence. The measurement of the ruler is 100 centimeters. Spelling. MEASUREMENT. Measurement. Protein. Protein. A bodybuilding food. Sentence. Meat has protein. Spelling. PROTEIN. Protein. Puncture. Puncture. A small hole in something like a tire. A sentence. The tire has a puncture. Spelling. PUNCTURE. Puncture. Number 4. Envious. Envious. Feeling envy or jealous. Sentence. I am envious of her. Spelling. ENVIOUS. Envious. The last word, vaccinate. Vaccinate. An injection to prevent a disease. Sentence. My friend just got vaccinated. Spelling. VACCINATE. Vaccinate. Thank you very much. Grade 7. Grade 7. Sentence. The industry would love some new technology. Spelling. TECHNOLOGY. Technology. Unbelievable. Unbelievable. So great or extreme, it is as difficult to believe. Sentence. Your audacity is unbelievable. Spelling. UNBELEIVABLE. Unbelievable. Insufficient. Insufficient. Not enough. Inadequate. Spelling. A sentence, please. There is an insufficient amount of evidence to convict this man. Spelling. INSUFFICIENT. Insufficient. Snobbery. The character of or quality of being a snob. Sentence. The worst aspects of English class snobbery. Spelling. SNOBBERY. Snobbery. The last word. The last word. Can you skip to personification? Personification. The attribution of a personal nature or human characteristics to something non-human, or the representation of an abstract quality in human form. Sentence. There is a sustained amount of personification in this book. Spelling. PERSONIFICATION. Personification. Thank you very much. Due to time, given story, after the story we have the vocabulary, those are hard words. Those are the words that we are selecting from the passage so that they can be able to spell them out. So due to time, I will not be able to have all the participants on stage. All the participants on stage due to time. So thank you very much for listening to us. Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله وي عيالكي wax walba way nuurayaan noloshu way isleeg tahay qaam ilaahay baa socota noocan ku dhig ciyaalkii waa caani way cunayaan xaafadii bariis casba lagu kariyaa ku raameyniyo wallahi بابا يدري سي ورنا ابو خير سمعني خير والله يا
سلام معنا لا بس حشمة سلسان أبوك سدي أبوي حشمة أبوي على ذاك سلام معنا كو أبو والله خير أبو أحبر الشدي والله ما ينفع من مرسها امتحاننا ولا نلقى قاضي واحد يقول أنا أقول سريق سكولك ما هذا أقول وأنت عدد يا أبو أحكي لماها أبسلوت لا أبسلوت عدد وين أي والله ما شاء الله والله كنت بريد بالصعدات صح صح أبا يا دم دعينا يا دي والله تعيس وعني ده مفوقة وريد بيست أبا يقول أنت waxbarashada iska fiicnaa 3.5 ma keenay 3.5 يعني 6 دوري بربل لوسي ما imtixaankan 3.5 keenay iska fiicnaa إمسى لقى دوني ya إمسى لقى دوني tee kun كن كن با 3.5 كنت way darajo fiican kiyaro waxaan keenay 0.2 وهذا قيدا شو تشيكن باكو سيني أروت اللي معاه باكو شيدي مياد إلى هيك عيال كهذا aabu kiyaro waxaan keenay -25 baan keenay minus kimka balance baan maraya maalin kasta war ku xamaasay aba mahid waxay maarisan laata waxay noocay tameeso wax ku sheegay jimci hore xasan aadan markuu garoonka weyn dhibay shaqaaga qaday xaruuqda ka jabi gaadhiis ka joog baan kula taadu iga qaaday aabu aba ma joogay sidee san wax ugu birisay soco ila ma dadaashada abo mala buuq leebiya ninkaas aan أبو هاي الحمد لله إله بمهاعي وإيه صدح عرورة لبا وحبريزين ماذا عروتين ماذا عروتين أبو سكورن أوفي أنا ما شاء الله هلا أبو إيورا أبو وكوفي عنك وفي عنا الحمد لله أبو الحمد لله ما شاء الله إيورا وفي عنا كورن سكول كي وحبرشدي حلقة مرة ما شاء الله أبو والله سو وحو دقانا والله أبو وحبرشدو ميل في عم بمرسا نينكاس كورسا بليز أي أدم هو مرح أبو وإسكا إن سجر أيام كوري سكول كان كاتكتت آير إيجو يعني إيجا سوكا عبن أنا ما عندي استمع وحنا كل شيء ما أبو إسكا دقنا ناي عادي لكن أدنى وإسكا أديك أنا كل شيء سوينا كل شيء إنتينا يكون مرك أيدي دكتور أنا كل شيء عادي أحبه أنا عادي أحبه تشيل بعد لا دعوة والله أديك بالله أنا ديك أنا عادي أحبه أبو نيكا وحمد دكتور حتى معلمينتا كذا كافيتيريا وانتو كلا دعي ميس جيبوا حمسة في الجيب لا صاد على ويديري كان أبو يميت كلامك وقدري أو حاسوا بني أبو واحد جناتك نيو لو جوان كاوي إننا يحشر وش أبو يميت كلامك وقدري نص ساعة مركي قادو بحال أولو دير انت عليك تقاتو من بقاضي عرضي ويب وكلا قلبا war ifratay waxbaa ku sheega war aniga ma arkaysaa wallahi haddii macallin dambe ii soo cawo iyaduna ay wax ii sheegto waad garanaysaa wallahi ما هي دمي وانتي هذا قرية يجا كمان سانو يجا دليل سان مشاي يا مدعي والله بالله أنا صح دي وحبرشة دي الجوكر ليه كم وحبرشة ما اللي وان كاوين مقراس يجي يروح الشوط ويجي طب هاي مرات يدني يسدني كم وحبان ريسيرش ما قلت بريان بوحنا موجودة ريسيرش ما قرأت صورته ما يقرن ما يشك بهرت إيش أنا كل شيء يدقي سبل وارنيك ما قرأت هدادوك وقلت هاتير سنة وحو كهر مروا وحبرشة بي وحو هاكوان لو حياة شرطة مقعيس حتى قرم يسمع من بيل جيتس ولا لا أنا واحد وحبرشة اللي بدرت لا كتير أنا بتمشي أطرح مخوشة ماشي نورتا وين نوضج الشيء سكان وحو نخلي عطبينا وحبرشة ده ما يا ولد وميت بيدي شيء ما يوضج أصلا أني كبيو حرق ويوضج اللي وقراعي أنا كوين أنا واحد دون نين هذا هرمر قادي لما ينتهي نوي وارنت نيا لبى جوبان كوين مقراس هاي أنا بيبغى تبانش لبى جوبان كوين مقراس marka hayga xidhatay tayga xidhi karayso ilaa waxaan walaahi blood hadii kala dawas ka garanaysa wax sameeyay way السلام عليكم وعليكم السلام السلام عليكم رديدي وعليكم السلام عليكم سلام ما في عنا معه في عنا الحمد لله 10 كيبا ينوب لا ما يمرك ديار هالنقو مع سؤال ما أنت مع 10 كنيدة شدين وقده
maanta xiisada inaga dheera iska yara seexanay adeer seexasho meesha mood imane yaa weera caajisana yaa weera caajisana waxaan ma dhigan karnaa istaag adeer ama su'aal baan ku weydiinaya la maray garaac macal la barno garaac dee maxaad isla adeer anigu station ma yihi mayda inaad wax dhigatana mayda anu min labadiin wariyay ama waanta ama ha ku dhacay guriga marka wallahi waad soo wada taban may ali bana la hadlay maxaad inoo ka keenay maad may meeshaas ku laynina istaag adigu iska bilow bilowna iska bilow iska dhigaysanna maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto maca mustaqbalku kala duwane ma ka fog mise ka dhow ay mustaqbalka dhow iyo ka fogba ka dhow horta waxbarashada ina meel horumar ka gaaro raba yar joog istaag brada adigu istaag waxay selfidu ما هو هذا ليفربول شو ما ينتج عده بسنة يجي يا كاله برادو كاله هاي مرة ولا يجي واحد مسمعني أرضي ما هي نحبرنا يا دان هاي مولكم حرابة كان مولك كان بح كلاس كيدا يا هذا هاي كلاس كيدا في سمر ما على الخلا هو خلد وابك هاي ماي وابك هاي سامح ما ينكا ايوه على الخلط بعد عير هاله هو خلط هو ذم ها كاس سوني وحوش ما انا بقول شرح كل شيء بنقول ما كان حاجه في البدايه معلم هذا كل ها معلم وحي لما كلمه انت سامع شيء ما انا يقول لي وبلاي ما اسكت ما نسكت ودارك كلمه يقول لي والله صعد اسكت صعد سؤال شيء كجواب مع المستقبل كدو كلي وحياله بدن باي qorshaysan inaan kulli inaan star ku baasamaro laakiin inaan wax badan aan isku ka soo kordhiyo mustaqbalkayga fogna kulli Soomaaliland waxyaalo badan baa ka khabiyo tiran waxyaalo badan ka khabiyo tiran ma raba inaan khabiyo tiro ay sida dadka kala day aan dalalka kala la jaan qaadno waa iyagu ba khalin bay ku hormareen thanks saacku waraa istaag aduna maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqotid mustaqbalka fog maxay mustaqbalka ma garanaysaa wuxuu yahay wixii tagayda mustaqbalka adeer adigu nolosha waad ka dhacsantay mustaqbalka wixii tagay maahay waxa soo socda nacayn hay wax noo sheegtay laxwaan ku weydiinay macalna nacayn maya wixii dantaadan ku sheegay adeer maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqotid waxa soo socda tiigsa imika waxa soo socda beriga dambe 2020 soddonka bas ka dhow wal G7 kayga maxaa baan iska iibsanayaa G7 doon iibsan G7 oo noloshada hamigeedu G7 ma ku soo ururay armay hay waxa de wala dhimanayaa maxaad naga weydiinaysaa waxa soo socda hay macalinkaagi baan haas fiican ila hadalo aniga ay jikaarini ma macalin la dhageyso wixii biriyo kale weydii biriyo kale de waa iska imanayaa waa caadi brother adiga iga fadhiso walaalantay fadhisamayna iska fadhisamay iska fadhis استاك ما حد دون سنة نقسم مستقبل مع المستقبل كدو هدان كشيغا waxaan doonayna noqdo imika hadii la joogay waxaan doonayna noqdo in iskuulkayga maxaadey aan casharadayda waxayga ku dadaal mustaqbalka fog hadii laga hadlana inaan wadankayga wax u qabto oon ku soo kordhiyo maxaadey dhaqaatiir fara badan caafimaadkooda dadka la daryeelo صح wad ma santi fadhi istaaga darado maaniga سؤال أردي ويديم مغلس مستقبلك اللهم صل على محمد مستقبلك وحياه فربنا سلي نقطه هذا مستقبلك ما عندك ولا رسته اي قيامه تدورون ku dhacaya ma baanana kale lama ma gaaro wada la doono wax impossible aan weydiinaysa macna hay qof caadi ma dahayn hay wax possible weydiiyaa qiyaam ku waxba ka soo reeyay mustaqbalka horta qof caadi ma waxaanad ka sheekeynaysaa هاي هذي أنا دمانين هاي فربنا مسلي كبر مسلي فرو كبر استاج ورادو استاج بح مركي وران كودا في بحمر لا كودا في يا ما سؤال وران كجوابه استاج هذا نظر لبينا أرضي سفان حمر دقتان كلاس تنبلا يدق مارك كرو مغلسان عاصم ندانو ما هي أنا جا فرايق سو تاجن أنا جا محاد هاي كهذا سنة سمعنا ما أنا جا بحنا أنا ما عند كلاس دونا عسكري كحه مانيا صوص عير صوص
فسح هذا رضو maantana ma ii soo cabasho tageen ها labadan arday galaaska si fiican xuma dhigtaan war waa awsaaq dadkani dad ma hadde waliba ninkan ma aragtay ninkan inuu aniga la dagaalamo isku day adiga soo ma aha war kun macallimiin baa iskuulka dhiga waa koow waa laba oo saddex intaas ma kunba kunkaas ma iskuulka dhigo kunkuba waxba garamayaan weeyaan war iskuulka waxa joogtaan kan kooga fadhina ma aragtay galaasku silfis kaga qaadayo daayani ayaan horana nawar bagara dhacday anigu daago leeyahay agad maalin walba aan sheegay dirisa abaan ku yeeray wallahi abaan xaraan baan ku marka maamule nobody can tell when the teacher is told abaan ku sheegay nobody can tell marka labada nin maxay tirinka yada caasa wallahi ingiriis ma uu sheegay abaan waxa lagu jiray ee xafid nobody can tell us قراع والدكودي قراع والدكود بنتوني لبدودبا هذا يقراع قال ما ملوحك ودي واحد ku faraxsantay wala السلام عليكم ما بقول عليكم السلام هاي دورنا إنك يجانا دليل برشتنسا وذي نسا وشهد قتل دبتو سميواه قيل تروين ما قبان كرنا رنتا نكون شينا ما قبان كرنا أخي الأخلاق من يقولوا سنة الله سهل دار بريدة هتا تبسو قشة أرتاسات كبحي سايو تبكو بماركر وروح المحوة ما سوريين يا أبو تي مامولدني مولكينا ويقاتي مولكينا وقاتي حتى رنا إنجليش بيقو عايزي waxaan soo daraa ka marxaatiya tii alla iga qabto ama maxkamadda sagiinayati ma ku sheegay de maxkamad ma aha meesha way iskuul kowdi maxaa dhacay maamulooyinkan aad ku haysaaneed bal iga war horta waalid horta inankaaga u fiicnaaday laakiin inankan kale anigu afahmi maayo waa dib jir salaadii kuma fiicna waxba kuma fiicna ma qaban karna anagu wadi jaas xuna wanoogi ka hariya guriga bari ka hayso qolkii wala galay iska daa bari السلام عليكم مامله عليكم السلام يو والله waxaan ku bari hore isu keen dambayso samarkii hore ayuu kii dambaysay runta haye de nimankii waxaan ku leeyahay wuxuu ka shaqeeyaa halkan dahabshiilo business man buu noqday kowdhe haye mid xamaal ku galaayo wuxuu xoogsadaa midna wuxuu ka shaqeeyaa halka u dheelo hafiina nafar baasta soo daa fransa haye marka waa kaasay bal nimankii way ka dhaceen waan ogahay waa niman xun bay ahaayeen haye ninkan waalidkan waan iswareysanaysaa ku sheegi doonaa armadiisa igoran hablihii iyo kuwii fiicnaa hablihii waa aflaxeen inuu iminka businesska ka shaqaysaa tii kalena waa doctor iminkana waxay diyaar u yihiin inay iskuulka caawiyaan ay wax taraan صح ما شاء الله الله خير ها وقدره بارك الله أكون إمكاننا واتني ننتهي عرضي ذات يورن وفي عمتهي ما شاء الله وسيدي كان دكتور نقضي بابا أرضي بيبي واك السلامي سيدي كاوين مليك وحن يورن بعد يورن وركاكا عيل كده علي انت وين تشقري والله خير ما شاء الله معلماني أركين دكتور بنخذ كنتي كبح ما على كونون فرتي امشي بوشك waxa la istibarki ما أركين أنا ننتي لا بنخذ حندسيو ما شاء الله ما شاء الله أرضي راسك أنا بهاي ما شاء الله قاعد صدا ماذا قاعد صدا ده أساسا سنسوي أرضيتي ما تيجي عطسة مع الورت مركي قدام بيسا أرضي إن بدل بيودنو حنونة مقرانسا بقى ده دكتور كي هاسكير كفرة وأنا وحين ستوني أنا هبين يا هي وأنا مرة يا ده ما شاء الله ودوكوكا وين وأنا أخبرتينا وأنا أخبرش صا وأنكو أقبلي ما أنا هنا محدي سكول كقاب كيسي وحنا كبدلنا فرشة ما كسرنا كورن دوكا معن هذا هنا ما حناس العقل من وسط ديون العقل واحد يفرد دور ابو تاد كبر الله في المغرب واحد مسده أبا نتعين يا ده وين ابو وجع يدعي
jaab aabahayna dee ducada kama reebin macaline isaga heerkaa soo gaarsiiyey maasha allah arday saasoo kale looga baahan yahay imse doos ruux geebi ruux arujar ruux laba barle abul hooyo iska qaylo naysi anigana ii soo dhigniyow maanta way u kala kacsantahay ii soo dhigtee maxaad leedahay qaybkaada ii soo dhig madii soo dhammaystirta shaqadii wallaahi wey na walaalay kaale iyo sugaan kugu soo celiya balbalaa haa walaal waxaan doonaya walaal inaad laba doolar ii dirtay bal horta kaale walaal ilaa baan kugu dhaariyay waa maxay diiftan iyo darxumadan kaas muuqata waxa waa adduunyada waa iska xaal adduunyo weeye maxaa tiri walaal waa iska adduunyada walaal waa jaanis kaan siinay adduunyada jaaniskeeda maanad ka faa'iidaysanaynaa walaal waxaa ku garan maaye laba doolar dir ariya lacagta qaadka nasbar what is this wariya waa maxay isha idinka muxuu ka rabaa wixii qaad magaalada yalo waa cunaano lacagta ka saar leen naga qado okay ila yar hadal waa maxay waxaan waa maxay afkaaga suu eegay akhtarka aan yara qaylay maantan marqaamo xalay dubaabkii cunay moogti khaylaya aga kaale walaal khayl waa maxay yani geedihii riyuhu cunay ma cuntay maya waxaa soo khaamaa ka baxo lacagtii dir aniga ama diladii dila ma gafulatid ana waa dirka ka diraya noo dir imsa lacag lagu leeyo horta isha 200 ka talana weeye lacag ma waxa si eeg laniga loo daro waa ku dira laakiin yaa weelak thumma wallahi baan ku dhaata aaban ku sheegaya darxumada ka muuqata in surwaalkaaga boodka way haydir aniga ku diray ayba war waa iga istaa ku diray a'uudu billahi min ash-shaytaani rajiim laakiin walaal ma isdalaagta alhaayo wala mid laakiin ka codsado adduunyadu dhamaadii ku jirta kollay dhalinyartii oo dhan waa wada duufsanaya waxaan ka codsanayaa markaa walaal bal inaad san isku soo anigu ba dhakhtarad baan oo hadad wadnaha wax ka qabtin oo ku yar daweynay wax weyn ma caadi waxaas naf male way walaal ma satay Arya waad baadayniyo una arsho maxaan aynayo abaa shaxadayniyo hawlumay walaashi way gawintii niyo ku mooyo la iska lan kare oo qof shaqaysto ma la shaxadayno wax la weydiinay ama inaan adiga niyo damay ma waxbaad haysaadu adiga nin ka dhigay walaasha shaxaysa waraxan faaro bii raacsiyo las goorti reedkii aan goorniyo yeah man don't worry I'm not that everything will be okay yeah no yeah that's the Congress will be okay yeah Congress let me oh my yeah oh wanigite oh my god that's my brother oh ayuuro وفي العدسة حليم كده عني وانا عاقلا فديه روح حصلت هاي صوني انا عارف حصلت المان اوه وريا ها خلطت هذه ها خلطت maxaan ku siyaa lacagta qaadka nas عبال شغنيو عبال سيردا عبال سيدا عرفت عن والله عبال عبال شغنيو انا خلاص نم حد لبك ودي حاد كل هذا والله in yarban ku yaaciyo حاد يا عيسى بس وحده لسه استموتا ده انت يا ريده maanta yara fadhiista maanta ila orgoon mise jeerba ku waxa iska taa wati helwa berigan xagooda fiisati ma guuriji waxa miyaan اروح اسطر maxaad ku leedahay ninka maxaad ku leedahay استحقوا لنا ama reeradu dhacdo waxa ka badan qaad ka badan wallahi casho qura ku murqaamay walaal aan ku dirnay bal noo sheegsaad maxaa sabaxay runka way ku jirtaa keego walaal awal adigu mad meelaha geys walaal maxaan ku geeyay adiga aygo diris ku soo noqday washmaan baan noqday anigu washmaan leena beriga xawal fiisajina dad reeradu waxa mi dhaxanba xaafadaada ma ilaaliya waa xaafadaada xaafadada bodyguard bil lacag ku siyaa $100 ciyaar maahay nina teeradaniyo wariya wuxuu u baayad noqotay caadi wanted baad noqotay maxaa dhacay kii ka yarada saxaasayay waa iga ma yara waa duufta sidan ay gashay de
شن سنة والله أنا مذكر سنة بانتك وحيدي واحد عيب بدك وإن أنت ولا شيء ولا شيء سانو نبى مش حاضر بقولها ولا هذا نبى شيء ولا الروح عادي حسب نفهم بسرعة عادي نود أرنود سكداف bandhigan ardayda dugsiyadaasi wax ka barata ammaano ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay maamulka dugsiga ammaano iyo sidoo kale waalidiin iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf aad u tiro badan ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee dugsiga ammaano Zerahum Meles Gebre oo ka hadlay xafladani. I'm really honored and privileged to welcome you all to attend Amano Boarding and Day School annual grand event entitled Delivering Quality Education Through Extracurricular Activity. The main objective of this particular event is to create a platform whereby a student demonstrate their hidden talent. As a school, we strongly believe that provision of extracurricular activity could create a good opportunity for our students to demonstrate their hidden talent. In the future, we are planning to produce academically efficient, morally responsible, socially mature, effective citizens for the nation of Somaliland. For that, creating this kind of environment is very important. Today, we have a variety of activities which is going to be performed by our students. The ultimate objective of all these activities is going to be about delivering quality education. By the time our students perform on the stage, it could be English drama, spelling bee competition, Somali drama, Somali poetry recitation. Please make sure that you should give a round of applause to encourage our students. Your support is very important. Ladies and gentlemen, we have got a lot of dignitaries and invited guests. Therefore, I had better cut my speech short because we are going to have a lot of program. Your participation is really very important. Once again, thank you very much indeed for you being in Amano Boarding and Day School to support our school, our student. Thank you very much indeed. dhanka kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay mustashida iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda ay wax ka bartaan dugsiyada ammaano dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka wasiirkii hore warshadaha haddii bay kale gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka ku-xigeenka imtixaanaadka qaranka ragga culculus ee aqoon-yahamiinta iyo culimada iyo salaadiinta iyo master hello oo halkan ka dhaqaaqay mar dhaweyd iyo bahda saxaafadda maqal iyo muuqaalba dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda taxiya saxaafadda horta waxaan leeyahay kow idinkoon iga duubin inta yaraan iskuulka ku ammaanay inaad soo daysaan waxaanaanu leenahay annagu ka waxbarashaan waa fariin aanu gaadhsiinayno intaad soomaaliga ku hadasha hadday tahay waalid iyo hadday tahay ardayba qolada tiifiyadu markaa waxay soo qaataan labada sentris aanu leenahay waa iskuul wanaagsan oonu ka warrayno oo nala socdo oo nala xidhiidho oo fariintii awe taa ka waantooba laba waxaan leeyahay maanta aqoonta waynu ognahay inay koriso maskaxda inay kobciso garaadka inay kor u qaado fahanka tanna maanta marag waxay u tahay aqoontu ilmaha may gelin haddaanay keenin isbeddel ilmaha waxaa isbeddel ku dhaca maskaxdiisa garashadiisa garaadkiisa iyo dhaqankiisaba isbeddel baa ku dhaca wuxuu isbeddel kaga dhacayaa maqalka wuxuu isbeddel kaga dhacayaa aragga wuxuu isbeddel kaga dhacayaa dareenka wuxuu isbeddel kaga dhacayaa urinta aqoonta waa la uriyaa aqoonta waa la dhadhamiyaa aqoonta waa la maqlaa aqoonta waa la arkaa aqoonta waa la dareemaa markaasay aqoontii jidhkaaga raacaysa oo ay maskaxda gelaysa oo ay haddii beedi keliya aad dhadhaminaysa markaasay noqonaysaa mid isbeddel ku keentay jidhkaagii oo dhan
ilmaha tacliintu markay isbeddel ku keento waxay isbeddelaya akhlaaqdiisii dhaqdhaqaaqiisii siduu ummadda ula dhaqmayey waxaana waa aqoontaa keentay in isbeddel ku dhaco waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo 3 qodob inaynu aad u ilaalino waa diinta iyo dhaqanka iyo daljacaylka haddaynu diinta ilaashano inuu diinta ka dhigana akhlaaq oo inaana akhlaaqdayadu waa kitaabka qur-aanka akhlaaqdayadu waa diinta islaamka waxaynu noqonaynaa ummad lagu soo hirto oo han leh oo haybad leh oo hal adayg leh kitaabka waxaa ku jira dawadii aynu u tegi lahayn almaaniya dawadaynu u tegi lahayn indiya dawadaynu u tegi lahayn turkiga dhakhtar ma la geeyey mooye faatixada ma lagu akhriyey ma naqaanino taana waxay noogu wacan kitaabkeenna safxadihii qur-aanka gudaafadahay ku jiraan ka $5 haystaana 5 jeer buu taabtaa inay ka dhacdiyo in kale marka waxaynu nahay dad ixtiraamaya halka $1 inay ixtiraameen kitaabkoodii qodobka labaad dhaqanka waxaa ka koowa afka aynu ku hadalno luqadaada haddaad af soomaaligaagii afkii hooyo si hagar la'aana u barato oo aad shaqal gaaban iyo shaqal dheerba kala garato oo aanad odhan waa meel shidan iyo waa inan shidan iyo waa inan shidan aanad odhan oo idaan debdemis u baahan waxaad noqonaysaa dabcu ku ciilbaxay afkoodii afku wuxuu u baahan dhaqanka waxa soo raaca habkaad u labisan tahay waxa soo raaca suugaantaada waxaan ku darayaa intaa dal jacaylka waa la abuuraa waddankan innagaa leh waa gurigeennii inanta yare maanta gaas loo dirtay inanka yare dhanxiirkii intuu u joogsado meel dhow uu kaga qaadayo telefoonkay sidatay yay magan gashaa inantaas waa kay ku carari lahayd ee cadowga kaga gaban lahayd ayaa isagii miciye qabo ku soo dhaweeyey yidhi ahlan wasahlan waan ku sugayee keen waa ceeb waxaanu doonaynaa ilmahaasi inuu noqdo mid inantoodu ku gabato oo cadowga isagu sortaaga oo muruqyadan iyo waxaan kaga daafaca quruxdii iyo calankii baa la joogay waxaan ku dardaarayaa waalidka ilmo dhanxiir iyaanu gurigaaga ka soo bixin ilmo surwaal iyadoo ku dhegsan ood garanuug moodaa lugihiisa ayaanu ka soo bixin aday kuu tahay sharaf dhac aday kuu tahay qiimo dhac haddii culimadeennii ay ka soo agtoosaan qaar dhanxiir iyo qaar baaso biologically surwaalkan gaaban ee la isku dhajiya caafimaad darru keenaya markuu caawa saaro guriga lama fadhihi karo didid baa ku qabsoomay jidhkiisii buu weecweeciyey alaayoo dhan baa ka soo gamgamaysa marka waxaa loo baahan yahay inaynu u baraarugsanaano qofkan aad abuuraysaad bulshada kusii daynaysaa waa badeecad adoo akhlaaqdii ka dhisay oo dhaqankii ka dhisay oo inantu garanaysa berri gurigeeda siday uga shaqaysan lahayd oo aan noqono mid taalaxooda si loo duba ma aqaano kow hodheelka iga keen laba markaa hooyoy iyadu kuma ceebeysaada ku ceeboobaya waayo habluhu waa badaacad inamaduna waa badaacad markuu inanku suuqa u dhaadhaco ee 2 kelmadood lagula kaftamo hadduu soo hooyoy waxaa laygu yidhi dee adaan bislayn adaan dhisin adaan ka dilin finkii yaraayeene oohinta waxaan doonayaa marka hablaha waxaanu leenahay kuwa qur-aanka dusha ka haya meherkoodu ha ka qaalisanaado kuwa waxba garanaya inamadana waxaanu leenahay kuwa qur-aanka dusha ka haya ha lagaga dhimo wax oo ha lagaga daayo wax meherkii qaaliga ah halkaa waxaa iiga muuqata maanta inay aqoontii keentay isbeddel in dadkeenni la jaan qaadayaan ummadaha sababtuna waxa weeyaan dadaal iyo maalgashi iyo waxa keenay macallin wanaagsan iyo maamul wanaagsan iyo hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan iyo dawlad wanaagsan ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladan qiimaha leh ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka iyo marti sharafta mas'uuliyiinta dawladda ee xafladan ka soo qayb galay waxaan leeyahay dhammaantoodba hambalyo waxaan aad uga helay runtii oon aad uga mabsuuday oon isli stage-kaba qosol ka hadli kari maysid riwaayaddii halkan ay ku soo bandhigeen ardaydan iskuulka ammaano oo ka hadlaysay waaqiciga dhabta ah ee jira
waxaynu halkan horta ku hambaliyaynaynaa maamulka iskuulka keenay fikirkan saliimka ah ee maalgelinta inta leeg sameeyey cabdilaahi xasan ibraahim oo leeyahay adiga iyo tiimka aad cugatay ee macallimiinta Somaliland dariska iyo macallimiinta ajnabigiiba aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaad ka dhabayseen magaca aad u bixiseen iskuulka ammaano waxa ugu muhiimsan ee qof lagu aamino ee qof loo dhiibaa waa ubadkeena aynu dhalay iyo bini aadam ammaanada la idin dhiibay culus waxaan maanta qirayaa inuu iskuulkan ammaano si toos ah uga turjumayo waxaad ka garanaysaa quality-ga iyo tayada carruurta iyo waxa midhaha aad ubadka geliseen marka iskuul qurux badan ayaad yagleeshay cabdilaahi haddana ood maalgelin badan gelisay anigoon aaminsanayn inaad wax faa'iida ku qabto haddana macallimiin xul ah oo tayo leh oo quality-goodu aad u fiican yahay oo ardayda ka dhex muuqdo ayaad haddana samayseen macallimiin badanoo halkan jooga sida cabdilaahi iyo ibraahim iyo cabdaruus iyo mustafe macallimiinta halkan joogta dhammaantood heerarkii waxbarasho waa isku soo gaadhnay marka ardayda dee anna macallin baan idiin noqonaya mar hadday ardaydayadii iyo inamadii aan waxda dhigananay macallin idiin yihiin anna macallin baan idiin ahay saacaddaa laga bilaabo waxaan ku xigsiinayaa ardaydu sida wanaagsan ay wax u baranayaan waxa door muhiima ka ciyaaraya waalidka oo hooyooyinka u badan halkan waxa ka muuqda inay hooyooyinku si heer sare ah oo qiimo leh uga soo qaybgalaan xafladdan xaflad kasta oo aad tagto oo noocan oo kale ana waxa 90% ka soo xaadira soo amba bixiya quraacda hore ugu sameeya baska soo saara marka dambe ka dejiya waa hooyada weey marka hooyadu aad iyo aad bay u mahadsan tahay aabbahan waxaan ku dhiirigelinayaa inuu doorkiisa qaato inkastoo hawsha dibadda u xil saaran yahay haddana carruurta waqti lala qaato waxaan ku soo gabagabeynayaa ardayda maanta halkaa joogtay sidaan warka ku qaatay waxay u badan yihiin ubadkii dalka ayay u badan yihiin inta meel kale ka timi ama dibadaha ka yimi way ku yaryihiin haddana waxaad mooddaa luqadda ay ku hadlayaan iyo sida ay u tababarteen saacaddaasay macallimiin noqon karayaan diyaray halkaa ma arag saacaddaa waxbay gudbin karayaan waxaan u soo jeedinayaa waalidiinta reer Somaliland in carruurta lala dadaalo iskuullada noocan oo kaleana lagula dadaalo qofka agoonka ah nin carbeed baa waxa uu yidhi laysa alyatiimu alatii qad maata waaliduhu inama alyatiimu yatiima alcilmi waaladabi qofka agoonkii maaha buu yidhi qofka hooyadii aabbihii waayey laakiin waxa weeyi qofka aqoonta iyo saqaafada iyo wixii halkan laga akhriyay aan waxba ku lahayn kaasi agoon buu noqonaya riwaayadda halkan lagu soo bandhigay ee la yaabka lahayd aad iyo aad bay runtii waaqaca maanta jira uga hadlaysay kalsoonida ka muuqatay waxaan aad uga qoslay macala telefoonii garaac iyo ninkii macallimadiisa maamula diwaaninaysa sawirka la galay aad iyo aad baad u mahadsantihiin wax qalbiga kusii jiri doonaad samayseen macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galan aad iyo aad baad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii waan horta aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa waalidiinta iyo ardayda muddada dheer dul qaadanayay ee fadhiyey dadku dhaqdhaqaaq bay u baahan yihiin muddaa la fadhiyey gabadhaydana ansaxo laloox waxaan u qaatay in ujeedo laxoox waxay ka mid tahay af soomaaliga aynu saxaydanu ka hadlayay muuse waxa weeye mushkilad baa af soomaaligii ku dhacday halkaa waxaa fadhiya nin la idhaha xasan qalilo xafiiska imtixaanka ku-xigeen ah waa qolada akaademiyadii soomaaliya ka shaqaystiray jaamac baa fadhiya soo horeeyo isaguna ninka keliya imika markaa kelmaddaa lalooxna waxaan leeyahay
والحوح لا يوجد معناها والحوح لله وحلا إلى نفسه marka inta kaga daawo af Soomaaliga wuu naga sii baxaya waxa laga yaabaa hataa intaas haday dibadda ka timid kuwa gudaha ku dhashay dibadda kaga soo maha I'm sorry waka wali intaas dibadda ka baxay waxaan ka kiiska waxa loo haystaa xaajiyada loo haystaa xaajiyada loo haystaa iyo xaajiga dhalay lallooh imika aniga inaha dhalay waa sidaas oo kale exactly saas oo hadashaa hargeysada ku dhalatay marka waxaynu u baahnay af Soomaaligii inaan dib ugu noqono bari dhawaato waxaanu baadhnay magaacdii af Soomaaliga ayaanu xafiiska imtixaanaadka 30 kun oo arday imtixaan ka baxayay balaynu magaacdii Soomaaliga wax ka helaanu niri hal isku sii daayo magaca la yiraahdo misalan Daawud waxa laga helay laba qof baanu ka helay oo waliba ka labaad noqonaya Hebel Daawud way naga dabar go'aya waxaanu ka baadhnay qaayido haba sheegin qoran haba sheegin waa magaacdii yani waxaan markaa ku talin lahaa magaacdeenu Soomaaliga dib ha loogu noqdo waa loo baahay magaacdeenu Soomaaliga iyo kuwa Islaamkaba isma diidayaan magacada Islaamka iyo kuwa Soomaaliga isma diidayaan marka inta ka tago waxaan runtii horta waa iskuul aad u nasiib badan iskuulkani waa iskuulka xafladiisa wasaaradda waxbarashada oo dhan wasiir ku xigeen agaasimayaal ay ka soo qayb galaan sababtuna waxa weeye runtii waa iskuul sidoo uu sheegay Cabdillaahi wuxuu ahaa nin dhaqaale iyo lacageed laakiin nin education ma ahayn haddana sidaa ay tahay wuxuu aad uga badiyay qolo fara badan oo educationka shaqo ku lahayd ayuu ka badiyay iskuulka marka la eego horumarka uu iskuulku gaaray aad iyo aad baan uga hambalyeynaa waxa kale aad uga hambalyeynaya inankii yaraaye grade 1 ka ahaa ee lagu bilaabay spelling bee-ga lagu bilaabay sida yani anigu waan shakiyay runtii waxaan moodayay in halkan macallimiintu yar khiyaano sameeyeen oo u barxay oo sidoo kale oo wax laga yar arkayaan moodayay runtii laakiin waxa cadaatay inankaasi inuu korka ka hayay su'aalun baan macallimiinta ku waanina hadii kan macallinku wuxuu soo xulaa ardayda inta ugu xariifsan laakiin waxaan rajaynaynaa inay ammaana sidaa wada tahay waxaan rajaynaynaa kalaasku inuu sidaa wada yahay waxaan rajaynaynaa iskuulku sidaa inuu wada yahay runtii waalidkana waxaan kula talinayaa inamadii riwaayadda dhigayay ardaydii riwaayadda dhigaysay xaqiiqda waa waaqiciga maanta meesha jooga dalka waa iskuulada waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah iskuul secondary ayaan kormeer ku tagnay ardayda habsaantay maamulihii baa iskuulka albaabka xidhay ardaydii laga xidhay albaabka taagnaa maamulihii bay la hadlayeen annaga nama arkayaan markaa waan daba taagana way wada hadlayaan inankii wuxuu maamulihii ku yidhi maamule meherada hay naga xidhin waa iskuulkii alkuliya meherada hay naga xidhin markaasuu maxaad waayo soo ma soo habsaamin oo meherada habsaankan iska daayo waa meherada haddaad meesha xidhato cidi kugu iman mayso buuri waa ardaygii baa leh ee meherada ay naga xidhin markaanu nimaadeedna aragtiduun naga fur macnaha customerska ha la colooni waa ardaygii baa waa tiimika inanku runtiis jirayeen waxaana riwaayadda loo jirayey inaynu ku wax qaadano aniga midin baan markaa ku soo xidhaya hadalkayga ku soo gabagabeynaya xafiiska imtixaanaadku wuxuu baryahan dambe la dagaalamaa waxa la yidhaha bootinta waad garanaysaa maan filaya tii geedaha laga boodayey maaha kalaaska in laga boodo waxaan la dagaalanaa oo tacliintii Somaliland hoos u dhigay Somaliland inay waqtigiin kala mooyee Somaliland waxay East Africa dalka ugu horeeya xagga tacliinta marka la raacay iskuuladii loo intay Sheekh iyo Amuud adduunyada 75 kun oo mar imtixaan laga qaaday adduunyada Somaliland 25 iyo 22 iyo 23 iyo 24 caalamka iyaga kaga jirtay waxa
waxaan rabnaa halkii ku soo celinno halkii dib ugu soo celinaan rabnaa yaan la boodi waxaanu rabnaa ardaygu waa inuu kalaaska from 1 to from 4 caadi u dhigto intaan ba isku raacnay iskuulka ammaanana waxaan ku hambaliyeynayaa ardaydeena waxaanu tagnay South Africa waxaan tagnay Kenya waxaan tagnay Ethiopia dhibka ugu weyn ardaydeena haysata waa luqadda Ingiriisiga waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ammaana aad inuu soo kabaya arrinta ardaydeena inaan lagu ciidi doonin luqadda Ingiriisiga cid aynu maanta u nahay martida oo maamulka macallimiinta iyo ardayda ayaa marka horeysa mudan inaynu hambaliyeyno mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee la jooga iyo waalidiinta kale waliba haweenka u badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii ardaydan aynu halkan ku daawanay barnaamijyada ay soo bandhigayaan dugsiga ammaano waxa ayna tuseen wax cajaayiba waxayna tuseen waxa la geliyey waxayna tuseen sida loogu hagar baxay haddaba inaga maxayna la gudboon waalidahaan waxayna la gudboon tacabka macallimiintu gelisay inaynu ku daba taagnaano oo ku ilaalino oo habeen iyo maalinba aynu daba taagnaano macallimiintu waxay soo siiyaan diary book bay soo siiyaan inta badan waxa laga yaabaa waalidku inaanay habeenkii ardayga eegin assignmentska loo soo diraya iyo exampleska iyo homeworka iyo waxaas inta badan lama socono sababtaasaana keenaysa in ardayda qaar ka mid ihi aanay inta badan meel hore iman waxaan ka mid ahay waalidiinta aadka oo la socda ee habeenkii ku kaantarhoola inta badan la socdo hawlahayga kale shaqooyinkayga badan kale iska badan yihiin marka aad iyo aad baan mas'uuliyiinta iyo maamulka iyo macallimiinta baa ugu hambalyeynaa wasaaradda waxbarashadana waxaan leenahay dugsiga waa nala aragtaano dugsiyada kale uu ka horeeya oo waa arkaysaan ilaa bilow ilaa dhammaad adna cabdilaahi waxaan u ballan qaadayaa bisha February telefishin cusub baan furayaa in wiigiiba hal habeenoo ka mida barnaamijka kororso aqoontaada aanu ka siino ardayda barnaamij u gaara oo dugsiga ammaana uu leeyahay una gaara hadday noqon lahayd qaybaha isbeylinka oo ardayda iyo ay ka faa'iidaysanayaan oo habeen baynu tiim qaadano iyo barnaamijyadan kale chemistryga iyo maxay ahayd ay ardayda biologyga soo bandhigayaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin waa idin salaamaya ardayda macallimiinta maamulayaasha martisharafta hooyooyinka aabbayaasha xafladda ka soo qayb galay aad iyo aad baan u salaamaya waxaa kaloo salaanta qaaligaa dabadeed waxbaa la isku sheegaa dadka wanaagsan ee wax baranaya kuwa saaqidiinta ah kuwa sakhraanka ah dee inagu baa wada dhalay nin walba walaba siduu iska dhigo bismi illaahi raxmaan raxiim waan ducaysanaynaa miciina wallahi wadaa maaligoo jira mulkigeega adiga iskale maayadda adduun makhluuqaadka adiga soolbor ka taagnayn dadkoo mudhaana dhaliyoon maraba saarnay mugdigiyo dhulkoo dabadda iyo xabeeda loo sugay rasuulkii adaa diinta yidhi maamuloo weri malaa'igta adigaa shaqada meelba u diray shinnidii adaa buujidii malabka eebo dhulkoo muruxa adigaa daruur may u soo diraa mikaa'iil adaa roobka yidhi mil ku gaarsii magowdaye xornimadii adaa hooya maal yidhi 100 midab adaa nooga dhigay midhaha geedaha masaakiinta adigaa risiqa meel walba u dhigay muraadada adaa noo siqira maalin iyo leyl miskiinkii ku tuugsadaba adaa moosinka u fura masiibada waxaa lagu riday u duul macaasiyey muslimkii ilaahay yaqaan looma miya khayr allahayow cadaab waa mugdee meel xun naga hay inta nebiga raacdaa jannada lagu macsuubaa allahayow inteennaa iska soo wada horjeeda mataanaynu nahay meel ku wada yaal allahayow masiibadii timaadda adigu maare cudurku waa masaa'ib caydhu waa masaa'ib colaaddu waa masaa'ib cadaabtu waa masaa'ib masaa'ibaha ilaahay way fara badan yihiin inagu ma kala qaadqaadi karno allahayow masiibadii timaad adigu maare allah mahad leh mawlaa xamdi leh maxamed baa nuur leh furdowsay jannada fiican baa meel la jiibsada leh malaa'igta laynoo diraa duniya maamuus leh taasi waa taa saaka waxay igu yidhaahdeen barnaamijka 10 milyan baa lagu siinaya aniguna 10 milyan iyo waxaasi imaa inayaan dayna nusu saaca haysanaya
nus saaci carruurta waa la dhalaayo dugsigaa dhigo oo ha u dhowaanin xumaan baa dhagaha loogu ridaa aan wax isweydiinaye dadweynow madhaba iska dhigmaa idinkaa su-aal idinka sugaya madhaba iska dhigmaa madha iska daawadaba ma wax soo dhudhufaa ma suuqaa dhex galmaa ma dhagaxaasi gurtoo dadka siidna dhacbaa ma dhabadaasi tagoo moobil soo dhacaba innagaa dhalayo waa nirbaaxi lahayne waalidkaa la hadlaya innagaa dhalayo waa nirbaaxi lahayne ma dhaqaale ka baayo waxbaynu ku qabnaa carruurtaa baaday mayana de haddaba dawlad baa dhulka joogto maalintii dhablasiiya bilaysku ay ku dhagaan islaantii dhiil carroorta iyo odagii dhiil carroora dhagihiina ka buuxsan dhintaysa baa loo dirayaa taa waa laga bogsanayaa waayo dawlad baynu nahay maanta isku ciyaari mayno waxa kaloo inoogu daraaday barbaartii dalkayga yurub looga baaqee basabaaska saxaruu baahidu ku laysay intaad gaalmaryi lahay boy kabin kooran laa baaru ku geyn laa bayr khabriga ku siin laa diinta kaa balayn laa adoo bacadka jiibsaday bilayskuu ku qaban laa new bad kooran laa laag baa lagugu darayaa laag new bad kooran laa waxa kaaga bili rool adigoo bartaada bahdii aad la noolayd aabbahaa bulaaliyo bilan hooyadaadii barbarkooga joogood diintaada baratid ood beertaada noqotid taasaa kaaga bili rool ood wax baratkaa waxa taa inoo raacda waxyaalaha jira garashada hallowday garashadan hallowdee dadku gebi ahaantii ku galaaxan yahay maron kunuxsigii hunguri yahay garna aan la gaadhay ilaa qaad la soo gado umadaya ma garateen waxaan garanay ma hadde garoolkii iyo maraagii kidigii gumgumankii sogsogtii la garan jiray gobkii midhaha bixin jiray waxaan geedihii jaray uumatays gabowdiyo kumartaa qarbuuriyo garawaag ugaanay umadaya ma garateen geel iyo lodii mee kaawaha madiin jiray aaway garabyaro adhi guunyadu xaggay degi soota gudunta lala dhacay gabaahiirta laga dhigay haddaba gata caalaboodhaha idinkaa dhirtiinii mariye gata dee caalaboodhaha garashada hallowdee ma soo gaadhnay weligaa gabadh iyo ninkeedo facebooka wada gala oo gurigiiba warkaay ma soo gaadhnay weligaa gabadh iyo ninkeedo facebooka wada gala ma soo gaadhnay weligaa guri laba ganjeelo oromadu ka gaar tahay ma soo gaadhnay weligaa geel iyo ragyo garowgeeda wada cuna moobilada ha eedayn aysax weeyi qaaliya saadkoo ku ururiyo alowdaan u sidanaa haddiise si xun loo adeegsado oo internetka hoosiyo haddii facebooka internetka hoosiyo facebooka loo galo anshuxuu wax yeelaa si xun loo adeegsado anshuxuu wax yeelaa indhuhu u daraye kaasina waa moobilka ma dhadhowa waxba idin haray ha caajisina dembigubu naga dhacaa adaa naga dhaafaye dhameeye ilaahayow maryamu wa naga dhabo talada ku dhiibano hortaada nila gacmo wixeedo dhiban dhame dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaya ilaahow naga dhaxawo dadii kale waxaa lahaa qabyaaladii waa dhibiin dhuxula weeyaan la shiday dharkaykaa ololisa dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaya ilaahow naga dhaxqabo dadii kale waxaa lahaa qabyaaladii waa dhibiin dhuxula weeyaan la shiday dharkaykaa ololisa dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaya ilaahow naga dhaxqabo dadii kale waxaa lahaa
calankani ku dhidbani madheeldheel buu ku yimid intaas kadibna ardayda wax ka barata dugsiyadaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay qeybaha kala duwan ee aqoonta ay bartaan. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم ورحمة ونعم أجر العاملين. صدق الله العظيم. intaasna ilaahay miisaanka sanadka inoogu jiro. intaa kadib waxaan kusoo dhaweynaya ardayda primary-ga oo noo qaadi doona nashiid carabiya. kusoo dhawaada. كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا عباد الله إخواني رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا أقام الله دولتنا على شرع وإيمان فتحنا الغرب والشرق أقمنا العدل والصدقة نشرنا ديننا الحق وذاك الفتح رباني وذاك الفتح رباني وذاك الفتح رباني. qofka ku xiga amaba cidda kale wax noo risaad garayn doonta siday noo caadada ahayd mar walba waxaynu ku furannaa heesta calanka cidda noogu furasaana waa arday primary oo malaynaya soo dhawaada arday arsamakuwar sareya calanka suran bira dhulkiisa samakuwariyo iyo bogaadin sugan hambale suban kugu salane samakuwar suban kugu salane samakuwar geesiyaashe toda u sadqeey qarannimada Somaliland xuskada dhowrsan kugu salane samakuwar dhowrsan kugu salane samakuwar gool xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystaye tasturka kugu salane zamo mamoyo samkuwalanimo gobarimo minimo walanimo gobarimo islanimo kugu salane sama usamidiyo samakuwar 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 Somaliland. dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan macallimiinta howlwadeennada iskuulka dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka xigta waxaan halkan idinku soo bandhigayaa maanta gabay uu ammaani iskuul iska leeyahay la yidhaahdo cudoon markaa dhegaysi wanaagsan.
أمانة عقلي صورته أمانة مسكحدي عسونته أمانة علمي جاي عسيسة أمانة جهل جاي عسيشة أمانة وحي عربسا أمانة وحي عربسا علمي أيرس هاي نلولا أن عكرنين عرك دافيسي وحي عتيسا تركا يكو عررين عيتي سكو عيشينو أمانة وحي عرسا عقلي أنا عمودة هاي ندع لسانين نفا وقت عاش السوري أمانة وحي على شدة عدت عالدابية عرنت عرولياشا عردة ورموغية أضيقا لعريه العليو أمانة وحي عصبتا عمارضها قونتيو مدرستي عالية عمر تسالياشي عبد عسيس تركي المع اسمانين تعرض محمدية هاي أمانة وحي عيبيسا تنبس عيدوبي أمانة وحي عيبيسا تنبس عيدوبي قد عروبي ودليشني عايد تسكا يستدول اسكي عاميها أمانة وحي عرياميسا عوجد مرنو أمانة وحي عرياميسا عوجد مرنو عجوز سوكا برمودو عير سواية سو عرر ليضي عبد عنبي لبدا ليضا هاي علميان دور سنين عرولة المذوبين مثل يرينا قراد عليو وحفي عن إن دلك اللقوك الحكومة وحبرشة ما في عنا قراد بيلا وحاس ما في عنا أمانة وحي عيشي ساعة أمانة وحي عيشي ساعة ولال عود ولا علماء يسبيرتي علمي عود لا يسقط دقيقة عقل كيف يعلى اتباع يدا لسميستا كعسو من عمري علمي لا بيرشا لغو باجا علك ورف ما لغو دي سرسور هذا ما لو عيمي عبسي ما لوغو سر جري أمانة وحي عرابسة عقلك وكوكوتايو مسنا عرولي عودي عادل منانتي عسلي أمانة وحي عويسيسا كل كعب صدقة تركيو أمانة وحي عريا مساكل كعب صدقة تركيو رحمن باكو عقل دونا مالنا عذر دار جري أن عروقه يجركنا رتبال مرين عقلي قرنايا قبوية عمري تلح قبوا عدودا ولقى مياد عسان عدن كاغمني إلهي عادل كاهايو إلهي عادل كاهايو إلهي عظيم كاهايو إلهي حاوية هذا عدود هذا نكابو ريو إلهي عقلي قنرقو فيريو إلهي عذاب تابو ريو إلهي عيسي محمد سودجيو الله يو عرشقي عركي السمدا قد كذا كعسو ممانو عاوجس شدانو لقوقو عابدنا عصام بحنسو عذابنا عاجز مامولية بريال مامولية بريال عروبية عسلنا عابقي كدو مولع يعرو عودك ولا اللي معذر يهي عيقنا براري يهي ككريال سلفيوريك أسيد كاسوات لو بهاي إن نيوترلايز كريسو بيس كان هالك إنه يلا لا يراضو صوديوم هيدروكسيد وحن استعمالي ضنايا كلا وحلا يراضو إنديكيتر سو ماكو كلر كبيس كبدلو وأسيد كوجو علين كرتو كلر كذي أوريجينال كأو قديك كرتو كلرلس وحن كلا استعمالي نبي بيت كسانو قصة قادمة صوديوم هيدروكسيد halka wadada arkaysan siiro baa ku qoran siirooga marka la gaarsiiyo sodium hydroxide ka waa inaad ku shuban kartaa iyo chronical flask saad wada arkaysan ba halkan waxaan ku shubanay base-keeni ahaa sodium hydroxide waxaan ku daraynaa indicators 2 to 3 droplets baan ku daraynaa si ay uu kalarka u bedesho kalarkuna wuxuu soo baxayaa barbal iminka saad wada arkaysan ba kalarkiisi wuxuu noqday barbal waxa la inaga doonayaa marka titration method ka la isticmaalayo in laga dhigo colorless laga dhigo it is original color oo base-kiisu sidii hore u ahaa lagu soo celiyo acid kan halkan noogu jirto ahayd sulfuric acid ayaan ranon ku sameynaa by the waxa la sameynaya xataa shaking step by step until it turns colorless بس
All of you, as you can see, imika waxay ku soo noqotay base-kii colorless titration method-kuna saas inoogu dhamaaday. Next, I'm going to explain to you another reaction. I'm going to start by using marble chips. They are composed of calcium carbonate. We take a few spoons of the marble chip and place it in an empty beaker, like this. Here we have the marble chips and the empty beaker. And then we use hydrochloric acid. In few drops, we place it inside the beaker, carefully. As we add, we see that it starts to bubble. We place it in a closed beaker. And then here, we're using this test for lime water. We bubble this tube into lime water, and as we see, there are some bubbles which show that the carbon dioxide, has mixed with the lime water. And if you keep continuing this reaction, you will see that the lime water will slowly change colors into milky color, which is foggy. This is the type of milky color that we're looking for, and then this can tell us that there was carbon dioxide bubbled into this. Thank you. Next up, we're going to show you how to use a microscope. First off, we use a microscope to see objects that we cannot see with our naked eyes. So my friend here is going to demonstrate, and we are going to use an onion epidermis, which is a thin layer of the onion, and we are going to use an iodine solution as the stain. So here, we have prepared a microscopic slide. So sad. This microscopic slide is placed under this object. We choose our magnifications according to our image. And we mount it on the stage, and we adjust accordingly, right, left, up, down, front, back, whichever way you want. And you use the eyepiece to see your image. So I would like the kid to join me. Come here. I would like to show the kid the image that we have found here. But the thing is, using a light microscope, you cannot see the image clearly, so it's a bit shadowy. What do you see? It's okay, he cannot guess what's inside. We can see onion cells. So it's just saying waxyaabo yaryar baan arkaya. So those are the cells of the onion. Thank you. That's how we use a microscope. Thank you. waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaga macalinka waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaga macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa wahsan mayno waaban mayno warwareegi mayno weecan mayno wahsan mayno waaban mayno warwareegi mayno weecan mayno guul wacan cadowka waabto nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad lagu wadaago
ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha dugsiga ammaano cabdulaahi xasan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maxamed daahir axmed. qofku isagu waxbuu hindisaa laakiin waxaad ku farxasaa marka wixii aad hindistay waxyaabo ku dhiiri geliya mar walba aad aragto. runtii halkan imika waxay hor yaallaa iskuulkii aan anigu dhisay oo sidiisiiya aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa hablihii soo sameeyey iskuulkan markii aan abuurayey waxaan go'aan ku gaadhay anigoo boarding ku soo koray iskuul boarding inaan sameeyo duruuftaydaasoo kale anigu agoon baan ahaa raje baan ahaa aabbiyo hooyo maan arag marka boarding baan nolosheeda o dhan ku soo qaatay marka waxaan ka fikirayay dad sidaydii oo kale inuu badbaadin karo runtiina waxaan weli ma dhowa laakiin kama niyad jabsani haddaanan waxba ka helayn waan wadayaa environment fiican baan samaynayaa. maalgelinta uu ku sameeyey mulkiilaha maxayda iskuulka cabdilaahi waanu ku bogaadinaynaa wasaaradda waxbarashada ee sayniska haddaanu nahay maalgelinna waxa ugu khayr badan maalgelinaha lagu sameeyo kale maxayda goobta waxbarasho kale. aad iyo aad waxaan u salaamayaa madaxda inooga timid wasaaradda waxbarashada madaxa imtixaanaadka daawud axmed faarax xasan qalinle muuse xayaakalla iyo dhammaan waalidiinta ka soo qayb galay hawsha maanta ay waddo iskuulka ammaano. runtii waxaa aad iyo aad ugu farxada in aan kala soo qayb galay waalidiinta iyo ardaydaba bandhigga ay soo sameeyeen maanta oo runtii qofku isagu waxbuu hindisaa laakiin waxaad ku farxasaa marka wixii aad hindistay waxyaabo ku dhiiri geliya mar walba aad aragto. runtii halkan imika waxay hor yaallaa iskuulkii aan anigu dhisay oo sidiisiiya aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa hablihii soo sameeyey galaaskii soo sameeyey aad iyo aad boqolkiiba boqol waan u hambalyaynayaa. run ahaantii waxaad dareemaysaa in waxbarashadu ay tahay wax mar qura aan la dhammaystiri karin maalinba waxbaa imanaya maalinba waxbaa imanaya muddo dheer bay u baahan tahay samir bay u baahan tahay. run ahaantii iskuulkani hor yaallaa waa iskuulkii aan dhiso sidiisiiya waa dhisaynkiisii oo sidiisii laga dhigay. waxaan aada ugu faraxsanahay in bandhigyada la qabanayo ay ka soo baxayaan dad creative oo wax abuuraya oo wax samaynaya oo sidii wax kasta ay yihiin u soo bandhigaya. bandhigii hore sawirkii ammaano inan baa soo bandhigto sidiisiiya maantana isagoo dhisan baa la soo sameeyey. run ahaantii wax aad iyo aad aan igu hambalyaynayo aad baad u mahadsan tihiin. waxa kale oo aan doonayo inaan ka hadlo koley jaaniskaygaan qaadanayaa iskuulku marxalada ayuu marayaa wax badanina waa qabyo systemka waxbaa naga qabyaa maalinba meel baanu marinaynaa maalinba meel bay taagan tahay halanoo dulqaato. waxaanu rajaynaynaa inaanaan ka niyad jabaynin inaanu sii wadi doonno. anigu horaan idiigu sheegay daabshiil baan ka shaqeeya lacag baan aqaanaa laakiin waxbarashada fiilkaa kumaan jirin laakiin iskuulkan markii aan abuurayey waxaan go'aan ku gaadhay anigoo boarding ku soo koray iskuul boarding inaan sameeyo duruuftaydaasoo kale anigu agoon baan ahaa raje baan ahaa aabbiyo hooyo maan arag marka boarding baan nolosheeda o dhan ku soo qaatay marka waxaan ka fikirayay dad sidaydii oo kale inuu badbaadin karo. runtiina waxaan weli ma dhowa laakiin kama niyad jabsani haddaanan waxba ka helayn waan wadayaa environment fiican baan samaynayaa beeraan wadayaa. waxaan imika ku tala jiraa inaan ardayda barno habka beeraha wax loo beerto oo xiisad ka mid ah aan beerihii oo qayb damba aan ku darno oo ardaygu ama inantu ama inanku gurigooda hab yar oo fudud oo wax ku beeran karo oo ay khudradda kaga maarmi karaan carruurta la baro ayaanu soo wadnaa wax u talaya ardayda oo wacyiga ama nolosha ay ku jiraan wax u qabanaya ayaa u baahan ardayga in la baro. runtii waxyaabaha aan ku xigsiin doono insha allah farsamada gacanta oo aad loogu baahan yahay oo wax kasta oo loo baahdo gurigaaga ilmahaagu isagoo ardaya uu layrka samaynayo uu qasabada samaynayo iyadana waanu ku fikiraynaa inaanu iyadana samayno. runtiina waxaan u sheegaynaa ardayda iyo waalidiintaba adduunyadu waa qabyo wax dhammaystiran maanta ma jiraan
maalinba waxbaa la ogaanayaa maalinba meel baa la kicinayaa maalinba waxbaa lagu darayaa wax badan baa ka qabiyaa iskuulka odhan mayno halkii ugu sarraysay baanu maranaa 20% ayaan qiyaastii dhaawad qabateen stateana way noo hadhsayn systemka wax badan naga qaldan yahay qaabka aanu ardayda wax u gelinayno laakiin waa iskuul casriya oo bilowa oo doonaya dadka sameeyey ay daacad ka yihiin inay wax qabtaan wax badanna way qaldami karaan bashar baa leeyahay macallinkay wax ka qaldamayaan maamulkay ka qaldamayaan waalidkay ka qaldamayaan ardaygay ka qaldamayaan laakiin waxaan idiin sheegayaa in mustaqbalka aanu doonayno uu si fiican inaanu wax u wadno oonu dhammaystirno habkan iskuulku uu socon doono insha allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin aadna waxaan aad ugu hambalyaynayaa maanta iskuulkayga sawiro ayaan dul joogaa kulle sawiro fiicanna waan ka qaadan doonaa insha allah aad baad arrimo la xidhiidha waxyaalihii ay barteen oo ka mida horumarinta maxay ahaydee waxbarashada dhowr qodob baan ka hadli doonaa oo ah kaalinta waalidka laga rabo iskuulkan iyo maxay ahaydee maalgelinta iyo qofkii maalgeliyey iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku qaranka halkay kaga jirto waxbarashada iyo xidhiidhka iskuulkan oo kale iyo maxay ahaydee wasaaradda waxbarashada marka ugu horeysa waalidiinta waxaan ku dardaarayaa inay ka warhayaan ardaydooda waxbarashada ay baranayaan xidhiidhna ay la sameeyaan joogto ah maamulka iskuulka macallimiinta ardaygaagu yaan mas-uuliyaddu ma aha oo qura inaad iskuulka keento laakiin performancegiisa iyo si wuxu baranayo waa inuu waalidku ka warhayo guriga markuu joogo kuwa dheyga dhigta maxaa yeelay aan boardingka ahayna inuu ka warhayo maxaa yeelay waalidku oo saacadaha wax akhriskiisana uu ka warhayo taas waa mas-uuliyadda waalidka waayo mas-uuliyadda waalidku kuma dhammaanayso inaad ilmaha iskuulka keento waana ilmihii waa inaad maxaa daba taagnaato marka hooyooyinka weliba maxay ahayday roolka amba maxay kaalinta inta badan qaata waanu ku bogaadinaynaa hooyooyinka kaalinta ay maxay ahayday ubadka maxay ahayday waxbaristiisa ay kaga jiraan waayo halkan inta imaka fadhida ayaad ka garanaysaa in hooyooyinku ubadka ay u leeyihiin iyo waxbarashadooda maalgelinta uu ku sameeyey mulkiilahan maxay ahayday iskuulka Cabdilaahi waanu ku bogaadinaynaa wasaaradda waxbarashada ee sayniska haddaanu nahay maalgelinna waxa ugu khayr badan maalgelinaha lagu sameeyo kale maxay ahayday goobtan waxbarasho kale waayo marka maalgelinaha qaarkood arrimaha bulshada aad ku samayso faa'iido lacageed oo quraanta ka helaysid waxaad ka helaysaa satisfaction amba inaad ku niyad sanaato hawshii aad qabatay markaad aragto waxa ay soo saarayso iyo ubadka iyo mustaqbalka dalka maxay qaybta kaga jirto marka waa maalgelin baraka leh oo qofka maxay fiiya aakhiradiisa ma anfacaysa anaguna wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaanu maxay garab istaaganaa cid kastoo horumarinta cilmiga maalgelin dhaba ku sameynaysa iskuulladu waxay u baahan yihiin goobaha waxbarashadu waxay u baahan yihiin in maalgelintan oo kale lagu sameeyo oo loo dhammaystiro adeegyada amba facilitieska iyo imkaaniyaadka uu iskuulku u baahan yahay hadday noqonayso hoolkan aynu fadhino kale hadday noqonayso ardaydu meesha ku ciyaarayso hadday noqonayso maxay ahayd librariga amba maktabka ardaydu wax ku akhrisanayso iskuulku kuma dhismaayo in Allahumma salli ala Muhammad intu qofku kraysto maxay ahayd meel yar oo cidhiidhiya oo maalgelin rasmi ah aanu ku sameey waxaan halkan imika ku hayaa xeerka waxbarashada iyo xeer nidaamiyaha maxay ka farcamay ee wasiirka waxbarashada iyo saynisku uu dhawaan maxay saxeexay wuxuu dhigayaa maxay waxyaalaha looga baahan yahay iskuulada gaarka loo leeyahay hadday noqoto manhajka maxay waxbarashada say u dabaqayaan muddada waxbarashadka amba muddada maxay wax lagu baranayo waxbarashadii hoose tii dhexe iyo tii saraba waxa uu dhigayaa kale facilitieska maxay ahayd goobaha waxbarasho goob waxbarasho halkee noqon karta marka meeshan oo kale waxay tusaale u tahay meel noqon karta goob waxbarasho oo ubadka maxay wax lagu baro marka xiriirka anaga naga dhaxeeya iskuulkan oo kale amba iskuulada gaarka loo leeyahay waxa weeye xeerarka waxbarashada xeerka waxbarashada qaranka iyo xeer nidaamiyaasha maxay ka farcamay
inay dabaqaan oo leyn isku dul istaagaan wixii markaa ay fahmi waayaan anaguna aanu kala shaqeyno waxaan waalidka mar labaad ku bogaadinayaa kasoo qaybgalka halkan ay kasoo qaybgaleen inay ubadkooga maxaa yeelay waxbarashadoodii ay ka warhayaan kaalinta hooyooyinkuna maxaa yeelay waa mid maxaa yeelay meel kasta Soomaali joogto hooyooyinku ay maxaa yeelay aabayaasha ay kaga horeeyaan ka warhaynta ubadka aabayaashana waxaan leeyahay kaalintiina qaata oo ubadka ka warhaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.